abaar adag oo aan waxba ula hadhin dad iyo duuyo ayaa waqtigan ka jirta deegaanada Elfwin iyo garada hoos yimaada waxana safar aan ugu kuurgalay xaaladda nololeed ee deegaanada abaarta ugu xumay ay ka jirto bogaadahaasi oo ay wali degan yihiin bulsho badan iyo siday abaartu ugu qabsatay waxana ka mid ah goobahaasi deegaanka Gorodhigo iyo sidoo kale Gumbur Dhoble oo masaafo ahaan Elfwin u jira ilaa 30 km waxayna bulshadaasi noo iftiimiyeen xaaladda iyo sidoo kale xaqiiqada dhabta ah ee waqtigan haysata dadka meesha jooga degan Gumbur Dhoble iyo Gorodhigo dadka degan xaaladkiisu aad buu adag yahay xoolana waa aad bay u dhinteen way jilceen waxna way ka arori waayeen waxna way bixeen waxa ugu daran iminka haraad baa ugu daran adhigiina wax badan baa baktiyo haraad u idlaaday dadkiina halis buu ku jiree kaa waa naga hogtaa qodanayna waxa nagu kalifay haraad baa nagu kalifay iyo kuwa dhulka soo mara ama dhulka ka cirka ka yimaada ama dhulka soo mara debiyaan u baahanahay waxaanu doonayna inay bac ku ridanah aanu la doonayna bac baanu la doonaynaa inay ku ridanno haddii biyo gargaar oo caawimaha oo ilaahay dee dadkiisa noogu soo dhiiba aanu helo iyo haddaanu kuwa cirka ka yimaada helaba biyo baanu u dhigaranaynaa meesha qodanayna haraad imika waxaad arkaysaan goobihii ceelasha laga dhaasan jiray diixda bartamaha oo ay dadku biyo kala soo bixi jireen oo wada qallalan taasina ay sababtay abaarta baahsan ee deegaanka ka dhacday degmada Huluul bogcad u jirta ilaa 6 km oo dhowaan laga qoday riigbiyood cusub ayaa dadkii xooluhu ay ka dhamaadeen nafta kula yeerteen maadaama xooluhu ay ka baxeen balse markaasi ay nafta halkaasi ugu badbaadiyeen waxaana bogcadahaasi marka aad tagto ay u muuqataa mid la mid ah xeryaha qaxootiga wareysiyo ayaase kala yeeshay duruufahooda nololeed ee dadkan maxay dadkan waxa weeye dadkii xooluhu ka dhamaadeen ee abaartu ay saameysay dadna halkaasoo riigasan oo aragno riigan isugu soo dhaadhacno markii hore lix bilood ka hor waxaan haystay adi lix tira maantana waxaa ka soo hadhay 19 ilaa iyo xilliga waa uun baxay waqtiga cunayay cid looga cawdo deyahay baa de keenay cudur iyo abaar iyo cunto la'aan iyo intaba dawo haysati annaguna intaba waa ugu dullahay waxayna tuulada Fadhigaab oo hoos timaada degmada Garadaga oo ah meel biyo leh isla markaasina ay dadku ku badbaadi karaan iyo sidoo kale degmada Huluul ay dadku isugu tageen laba xero waxaana goobahaasi kormeer ku yimi madax dhaqameed iyo sidoo kale maamulada deegaamadaasi isla markaasina arkay xaqiiqada iyo sidoo kale xaalka deegaanadan ku gadaaman iyo sidoo kale duruufta ay ku sugan yihiin bulshada ay mas-uulka ka yihiin dan baa meesha keentay raga uma iman waa kuwa dadkii maatadii iyo ciyaalkii iyo waa aragtaan waa dadkii xoolo dhaqatada ahaa anaguna markhaatanu kana idina markhaataa ka tihiin waxaanu leenahay dowladda hay-adaha wixii islaama wixii danaynaya war dadka ha loo gurmado degdeg ha loogu gurmado waxaanu leenahay dhiisku inta birta loo soo sidaabuu baktiyaaye waxa weeye dunida hadda abaar baa ka dhacday abaartuna way saameysay dad iyo duunyaba waa aragtaa reerka 600 neef bay lahaayeen caruurtii waa taa xoolii waa kuwa reeshan biyahun baa loo soo xeelay beed laguma haysto hay laguma haysto ha loo gurmado dadka aanu tusaynaa macnaha dadka muslimiinta ah macnaha ilaahay waa ogyah hadduu galabta siinayo iyo hadduu biri siinayo hadduu saa dambe siinayo iyo hadduu weligiiba ku haynayo isagu ilaahay waa ogyah laakiinse waxa la ogeysiinaya dadka muslimiinta ah ee macnaha maanta hantiga ilaahay la u dhiibay dee macnaha ay ku dhaama ilaa iyagu noolii bay hayeeni macnaha noolihii markay ka yimaadeenna maanta wixii mood haya ee macnaha sadaqadeeda ku waajibtay u sadaqadaysanaya inay la soo gaadhaan oo u yimaadaan in xerada baraykacayaasha ee maanta Huluul laga furay in loo soo gurmado si degdeg ah oo dhaqso ah haddii aan loogu soo gurman wax kale la arki doonaa shalay inaad todoba jir baa ku baktiyey meesha la yaado xanig haraad caawadi wuu ku dhintay waa todoba jir waxaanu u sheegaynaa dowladda iyo dadka islaamka iyo hay-adaha samafalka iyo baayac mushtarka iyo tijaarta iyo jaaliyadda iyo dadka yaqyaqsoonaya xilkaska meelay joogaan ba waxaanu u sheegaynaa dadkaa in waxoodi ka baxeen
وحي أوكر كتال سوسية يقول سوى حاجة وعم مسؤولين هو جارسية ما هاي لقو تورا لا ما هاي لقو تورا دقمة أنا الحين ما هاي لقو تورا ده أنت أتدو الحين ما هاي لقو تورا ده تروجة ما هاي لقو تورا ده كاش غير جو قريات قال يا راشين كيلا نيجي بيش تدوبة بيش هي تبقى كذي بغاردك ولا يعرفون ووايل وعرور وماتو حوها كوي وقت كان شريبة وجوهرية تبيري هي وجوهرية جيلي با كحجي أرجي با با برناي بحوي ميل دبات هاي ستهوي وحنو كعد سنينا دولة الصومالي لان هاي لها هاي لها تاكلوينكا عالم كإسلامكا dadka Soomaaliland ee dadka muslimiinta ah ee dibadaha ku maqan ee dadku degan yahay ee aanu maanta ugu nimi ee aanu soo booqanay waxaan ka rajaynayaa in ay dadka wax la soo gaaraan dawooyin la soo gaaro taashin la soo gaaro bustayaal la soo gaaro bacal la soo gaaro dadkaas wax nafaqo oo ciyaalku nafaqada ay kaga kacan yahay dadka weyn la soo gaaro ilaahay waxaan ka baryaynaa isaga baryadiisa lagu dhargaa إسقى قادرة إسقى رحمانة إسقى جعان وين إسقى يديق دي سبطة هاي وقوبتا وقوب وقدا قوب بيالي وفرقاب قوبتا لبادنا وقوبتا من الصوت سنية هاي دي هلول يريق بيا قوبتا وقوبتا وقوسة هلان يقوضو يبيو يميل والبالي عبد الرحمن إسماعيل سعيد بلشة تيفي ألف وين